madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa si duurxula u sheegay inay gebi ahaanba hooseeyaan shaqooyinkii ay qaban jirtay hay-adda dhowrista tayada somaliland isla markaana ay dalka ku soo badanayaan soo gelinta cuntooyinka dhacay ama aan ku habboonayn in la cuno iyadoo laga qaadayo cudurrada kansarka samboorka xasaasiyadda oo ku soo badanaya somaliland isla markaana loo baahan yahay inay hay-adda dhowrista tayada somaliland ay xoogga saarto isla markaana ay aada uga shaqayso tayada waxa ay bulshadu cunayso waxay huwanayso iyo waxay goglanayaan iyo sidoo kale qalabka ay isticmaalayaanba waxaan u yidhi madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi sida tan inay ilaalayso caafimaadka guud ee dadka iyo qalabka ku shaqeyno dhowristan meelo badan way taabataa cunto dhar waxaa guriga lagu isticmaalo waa ogtihiin oo imanka dhakhtaradeena haddaad waraysato waxay nagu soo farabatay kansar cudurada kansarka oo loo marinayo inuu ka yimaado cuntada aynu cunno qaar ka mid a oo aan ku habboonayn in bini-aadamku cuno waxa inagu soo batay caruurta hawbadaadan iyo dadka waaweyne waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka oo loo talinayo qalabkaynu guryaha dhiganno iyo bahashaan dawooyinkan ku buufino guryaha iyo qalabkan dhigana loo talinayo waxaad ka muuqataa da'deenna yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeenna iyo cuntadeennii oo dhalinyaradeenna iyo dadka waalidkooda hadaad eegto xitaa qaab ahaan way kala duwan yihiin waxaana loo tiriyaa tayo xumada cuntada soo gasha waxaa loo baahan yahay markaa in hay-addani aynu xoog badan saarro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno waxaynu huwanayno waxaynu goglanayno iyo qalabkan isticmaalno dhanka kale madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa tilmaamay inaanay cidina soo baarin shidaalka lagu shubo baabuurta somaliland iyo cimriga inta u hadha iyo sidoo kale tayadiisa iyo mashiinadiisa iyo waxyaabaha la midka ah waxaan u yidhi madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi sida tan oo aad og tihiin dhibaatada ka jirta gaadhigaashayna wadanaa aanay gaadhin rubo cimriga baabuurta kale ee dalka lagu wata loona tirinaayo tayada shidaalada aynu ku shubno iyo habka looga shaqeeyo iyo baabuurku markuu imanayo oo aan cidina soo jeegarayn qiimaha uu leeyahay cimrigiisa waanta u hadhay iyo tayadiisa iyo mashiinada la isticmaalo dhan telefoonka uu yar oo la cabiro codka ka soo baxaya iyo reyska imanaya intay dhagaha binaadamiga yalaan cidinanooma cabirtay caruurteenna 24 saacadood amba indhahay ku hayaa ama dhegtay ku hayaa canaanta madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa kusoo beegmaysa xilli uu mas-uulka ku fashilmay xilka hay-adda dhowrista tayadu uu qabtay xaflad qarash badan ku baxay oo ku soo bandhigay qorshe aan in badan la rogrogin ama aan laga fikirin lagana fiirsan oo lagu sheegay in lagu hagi doono hay-adda 5 ee soo socda walow ay seefta madaxweynaha somaliland aanay aada u shaqaynayso dadka iyagu aada u dhaliila shaqooyin hay-addani qaranka mas-uulka uga tahay ayaa hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta ay ku fashilmeen shaqadii hay-addani qaranka u haysay isla markaana aanay haysan qalab casriya oo lagu baadho alaabooyinka dhacay ee dalka la soo geliyo axmed daahir nuux nasabka star tv hargeysa